xarunta gobolka Karkar ee magaalada Qardho ayaa maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay sameeyneysa horumar ballaaran waxaana magaalada Qardho lagu soo kordhiyay xarun dalxiis oo isugu jirta noocyo badan xaruntan cusub oo ah meel ay caruurtu ku ciyaarto iyo goobo hidaha iyo dhaqanka waxaana maskaxdan lahaa dhalinyaro ka soo laabtay dalka Tanzania oo ku soo kordhiyay magaalada Qardho horumarkan ballaaran xaruntan waxa markii hore loo aadi jiray goobahan oo kaleeto magaalada Boosaaso Maxamuud Shire Geel jire oo isagu ah maanta farxad bay noqotay inaan ugu soo booqataan waxa way meesha waxa uu beerta dalxiiska magaalada Qardho halkaas oo kas ku saleysan waxyaalo badan ama barnaamijyo badan laga helo barnaamijyada badan oo laga helo waxa kamid meesha caruurta cafeteriyadii oo isku jira shaaxi iyo cabitaanadii iyo waxyaalaha mataqaana macmacaankaha waxa weeye runtii waxa weeye qaybta kale oo waxa weeye ku jira waxa weeye oo lagu soo kordhiyay halkan waxa kamid qaybta hidaha iyo dhaqanka oo ah in lagu horumariyo afkii iyo dhaqankii iyo hidaheenni aynu lahayn oo ahaa dhaqankeenni waxyaalaha mataqaana awow ka awow ama aabe ka aabe in ka gaarnay in ka soo gaarnay marka waxaan leeyahay ku soo dhawaada maanta xarunta barta dalxiiska ee magaalada Qardho qaybta hidaha iyo dhaqanka waxaan uga mahadcelinayaa dhanka dhalinyarada ahaa oo fikirka lahaa oo waxa weeye beerta dalxiiska ee magaalada Qardho oo baahi weyn loo qabay oo xilligii loo baahnaa ku soo beegmatay waa uga mahadcelinayaa nimankii dhalinyarada ahaa oo ganacsatada ahaa oo waxa weeye ganacsiga ballaaran ka sameeyay magaalada runtii indhahana u furay runtii ganacsiyada ugu horeeyeen ay ka mid yihiin ganacsiga haddeer waxa weeye halkan beerta dalxiiska waxa weeye maxaa yeelay wax badan ay magaalada ka qabteenna waa jidha wax badan oo ay sii wadi doonaanna waa jidha marka uga mahadcelinayaa dhaqaalaha intaa leeg ay geliyeen beerta dalxiiska meesha caruurta cafeteriyada iyo waxyaalaha badan ay soo kordhin doonaan waxaan maadaama ay yihiin niman ganacsataa oo dalka dibaddiisa waxa weeye ka yimi ganacsigoodana ka sameeyey qaarkood meelo badan ee dalka Afrikada ay u badan tahay waxaan leeyahay marka ganacsiga meeshay ka sameynahayeen Kenya iyo Tanzania iyo Zambia iyo waxa weeye meelo badan ay ka sameynahayeen waxay u doorbideen inay dhulkooda hooyo ku dhistaan oo ku hormariyaan waxa weeye si loogu dhiirado in ganacsigaasi waxa weeye uu ka fawsi karo ama guul laga gaari karo Mixyadiin Hiirad Kaatun Television ka CNA magaalada Qardho